Yeah. Hakaza da, hakaza ali ayo. I miss you too. Hi. I love you and for here. Hi, and I miss Lisa. You, Mohammed. And me too. And Lisa. You feel I better? I want to say hi to all my family. Bashir, Anissa, who's in USA, my husband in South Africa, everyone, my brothers, my sisters around the world, those who are in Canada, all from my family, Fatoun Ala Qabr Dahar, all Qabr Dahar family or Ray Farah family in UK or America, wherever you are, I want to say hi to you. Waayda salaam dhamaantiin halkan meesha qurux badan ay joognaa meesha waa Bed City ama waayda salaam Bashir weer reweer oo dhan reer Cabdi Dahir oo dhan reer Faarax oo dhan reer Khalif Ismaan oo dhan faamilkeena oo dhan waxaan idiin rajaynayaa khayr bye everyone and